sharciye qaan Mustafa Axmed kamida dhalinyarada ka faalloota siyaasadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed ee ka dhashay kadib markii siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ayaa kulmiye uu sheegay inuu u taagan yahay jagada guddoomiyaha xisbigaasi halka guddoonka xisbiguna ay arrintaasi ganafka ku dhufteen xisbiga dalka jira waxaa loogu jiraa cibaado looguma jiro looguma cibaadaysto maaha masaajid lagu cibaadaysanayo mana aha wax dhaqaale laga doono oo waxa weeye ganacsi laga sameeyo maaha keliya ta waxaa lagu soo bandhigaa aragtiyaha iyo hanka qofku uu leeyahay unbuu inuu meel kaga gaadho meel sare ka gaadho waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Cabdidheere waa marka koowaad wuxuu yidhi hoggaankayaga ayaa soo xula qofka keenaya nidaamkaasi waa nidaam dictatorship ah maaha dee golihii sare kacaanku meesha ma joogaan nidaamka xisbiga ee doorashada lagu gala goola dhexaa doorta shirweyne lagu doortaa goola dhexaa kala fadhiya leh waa nidaamka asxaabta u yaalla marka waxaan u arkayay un nin waxa weeye fariin loo soo dhiibay bulshada la wadaagay oo aan iska tafatirin oo aan waxa weeye si sharciga ku dhisan aan uga hadal Axmed Cabdidheere anigu waxaan leeyahay isagaa political fictama haddii aan si kale u dhaho waa dhibana siyaasadeed isagu waayo isagii guddoomiye ku-xigeenka ayaa waraaqda loogu qoray berigii in hay-addii keliya hayda laga anfixin lahaa la horgeyn kari waayey isagii xaq ma u yeelanayaa markaynu ka saarno xisbigu dashruuc uu leeyahay dalka horta waxaa ugu shareeya sharciga ugu sareeya dalka waa dastuurka qodobka 60-aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa in muwaadin kastaa uu leeyahay firqadiisa labaad waxay sheegaysaa in muwaadin kastaaba xaq u leeyahay in la doorto isla wax doorto iyadoo taa laga tixraacayo shuruucda iyo xeerarka xisbiyadu waxa weeye nal aan foor bay noqonayan waxba kama jiraan bay noqonayaan haddii ay constitutionka beeskood ahaan waayo hadday dastuurka dabiqi waayaan xeerka xisbiga laftarkiisa ayaa caddaynaya in muwaadin kastaaba xubin kasta oo xisbiga ka mid ahi ay xaq u leedahay inay waxa weeye la doorto waxna ay doorato marka qodobka shanaad ee xisbiguna ujeedooyinka xisbigu ka hadlaya xisbi walba ujeeduu leeyahay ujeedooyinka xisbigu ku aasaasan yahay waxaa ka mid ah kamira dhalinka nidaamka dimuquraadiga iyo tartanka muwaadiniinta xisbiga qodobka 20-aad ee xisbigu wuxuu sheegayaa wuxuu ka hadlayaa xilka guddoomiye ku-xigeenada xisbiga farqadiisa labaad ayaa sheegaysa in guddoomiye ku-xigeenku inuu fulinayo wixii hawlo ah ee guddoomiyaha xisbigu u igmado marka anigu waxaan u cabirayaa kol haddaan dowladdii ka hadal haddii aan xisbigii intii kale ka hadal in Cabdidheere miiska hadduu soo fadhiisto guddoomiye ku-xigeen guddoomiye ku-xigeenna wuxuu fulin karaa awaamiir madaxda ka sareysa ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenku isagu waa ku-xigeenkii labaad ay soo siiyaan buu fulin karaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida ixtiraam buu naga mudan yahay sharaf buu mudan yahay qiimuu dalka ku leeyahay cid qarin kartaa ma jirto guddoomiye ku-xigeenka waa xisbigu ahaa waxaa hadlay nin agaasimo guud oo wasaaradda cadaaladda ahaa iyo jaamac la odhan jiray waxaa hadlay nin kaloo khadar la yidhaahdo khadar cala xakiin oo isna guddiga kambeynkii xisbiga ee gobolka Sineeg ahaa khadar oo maanta hadlayo ka hadlayay musuqmaasuq iyo waxbaa la cunay iyo madaxweyne weyn waxbaadha waxaan leeyahay markii aanu xisbiga u halgamaynay aan orodka ugu jirnay deegaanka constituentiga aad uu kasoo jeedo hal cod waad uga keeni kara wada xisbiga inaad maanta waxa weeye aflagaadaysa dadkii xisbiga Muuse Biixi madaxweynaha ka dhigay inaad aflagaadaysa waa kuwa ayaan daro sidoo kale waxa uu sharciyaqaanku baaq u soo jeediyey Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo ah labada qof ee loogu saadalinta badan yahay inay u tartamayaan jagada guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye odayaasha Maxamed iyo waxa weeye Maxamuudna waxaan leeyahay labadiina wax aqwaad u leedahay inaad xilka qabataan yaan laydinka faa'iidaysano waxa weeye ha isku mashquulina in waxa weeye kelmaddii dalka ayaamahan ka socotay ila meereysada ahayd inaad isku meereystaan maaha inaad kala meereystaan baa idin qurux badan madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay madaxweyne waxaynu ogeyn markii aad guddoomiyaha xisbigii murashax noqonaysay madaxweyne Shiilaayo cugitaanka uu dalka kuu cugay Kasako deegaankaagu kaasoo dhex cugay muddo markii uu deegaankaaga iyo siyaasiyiintii aad isku deegaankaaga eegayay inaad soo kala baxdaan ee waxa weeye afarta hudheel ee magaalada midba meel waxa weeye odayaal waxa weeye maalin kasta kaga cunayeen mashruuc ka dhigteenna waxa weeye isagaa ku soo dooray markii uu dareemay in xubnihii golaha wasiiradiisa uu kaa reebo adiga uu kaasoo dhex saaro waa tii dowladdiisii dhameed ku dumi gaadhay ee looga dhaqaaqay waxaan leeyahay wixii adiga ku soo maray ee aanad adigu jeclayn inaad dad kala jeclaato maaha dadkaa siyaasiyiinta ah adigu ha isku jawin baan ka odhan lahaa nimankaasi waxa weeye si ay ku kala baxaan ma waayayaan way kala baxayaan
deegaan koodu ama kala saaro ama dadnimadoodu kala saarto hadii aad wax sameeyso cadaalad inaad sameeyso transparency sameeyso doorasho xaq ah aad u qabanayso golaha dhaxa waa soo dhaweeyneena sidoo kale waxa uu sharciyey sidoo kale waxa uu sharciyey qaan adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida